waxaan Australia ku imi qaxooti ahaan waddankaygi qoyskayga looma ogoleyn inay noqdaan muwaadiniin aabahay looma ogoleyn inuu shaqeeyo aanna la ima ogoleyn inaan wax barto sababtaas ayaana keentay inaan Australia imaado halkaan waxaan la imid qoyskayga halkaan waxaan ku imid qaxooti ahaan 35 sano ka hor kuma hadli karin ingiriiska maalin walba waxaa jiray waxyaalo cusub waa inaan la xaalaa waa inaan bartaa waa inaan la qabsadaa waa inaan baraa caruurtayda iyo xaaskayga iyagana markii ugu horreeyay oo aan Australia imid aad ayay cabsi u lahayd in aan daacad noqdo hawadu aad ayay uga duwanayd waddankii aan ka imid taasi waxay ahayd farqii ugu horreeyay Australiana waxay aad u ahayd cagaar waxaanu ka nimid meel faqri ah oo durugsan oo laysku laynaayo waa waddan dagaal halakeeyey waxaanu nimid waddan nabada dadku dhoola caddaynayaan dadku samaynayaan waxay rabaan kadibna waxaan nidhi waa tanaa nolosheedii cusbay waxaa iigu muhiimsani waxay ahayd wax ingiliisha kuma hadli karin aad ayay u adkayd inaan la xiriiro qofna ma aanan aqoon qofna marka laga saaro qoyskayga noloshii waa soo fiicnaatay markaan aaday iskuul dadka Australiyaanka ahay ma ahayn kuwo laga cabsado saan u malaynayay waxay ahaayeen kuwo wanaagsan shaqaalaha iskuulka macallimiinta waxay ahaayeen kuwo ku caawimaya markii aan sii wanaajiyey xirfadda luuqadayda noloshu waa fiicnaatay maadaaba meeshan ahayd waddan nagu cusub iyo bay'ado cusub noloshiyadu waa isbedeshay waxaanu nahay kuwo nasiib badan marka loo fiiriyo kumaakunka qaxootiga ah oo aan ka soo tagnay waxaanuna joognaa meel aanu aaminsannahay inay qurux badan tahay oo ah waddan nasiib badan sidaas darteed qoysku aad ayay u faraxsan yihiin hadda waxaan sameeyaa shahaadada ganacsiga waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiro shahaadadayda kadibna aan shaqo ku helo waxaan jeclaan lahaa inaan yeesho qoys inaan guursado sidaan rajaynayo mustaqbalka aanna yeesho caruur waxaana ku rajo weynahay inaan noqdo awoowe markaas kadibna sii ballaariyo qoyskayga weli xiriir ayaan la leenahay ehelkayagii aan ka nimid walaalahay wiilal iyo gabdho oo aan kaga imid kamboodiya laakiin marna gadaal uguma noqon ilaa intii aan imid Australia maalin walba waxaanu la xiriirnaa ehelkayaga oo kula xiriirnaa skype-ka internet-ka facebook waxaanuna kula xiriirnaa ehelkayaga dhammaantiisa jira waddankii noloshu waa wanaagsan tahay waana ogahay inay horraantii adkayd waan ogahay inaad dareemaysay rajo xumo waan ogahay inaad dareemaysay daltabyo waan ogahay inaad towday dalkaagii laakiin ee aamin wax fiican bay noqonaysaa maskaxdayda Australia waa waddankaygii aniguna waan dareemayaa